magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa lagu qabtay kulankani oo ahaa mid loogu duceynayay Jeneraal Cabdi Maxamed Salaad oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro, waxgarad, siyaasiyiin, saraakiil ciidan oo ka socday ciidanka dowladda qaybihiisa kala duwan. Maxamed Cali Nuur, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya, oo kulankan daahfuray ayaa ka sheekeeyay waxyaabihii uu ka yaqiinay marxuum Jeneraal Cabdi Maxamed Salaad. Ilaalinta iyo muxuu ahaa isha u dhabar adeega Jeneraal Cabdi Maxamed Sabakar, Allah u naxariisto. Hal erey baan rabaa inaan ka sheego oo ah markaa halkan wasaaradda ay mid uu iga sheekeeyey wuxuu ugu yiri markii ay dhaceen dagaalada sokeeye anay halkan baan joogay, meeshaan ku haray, wasaaraddan baan hayay, dhib badan baan iga soo gaaray oo ah cid walba oo doonaysa inay wasaaradda bilaqaysato xitaa dhaawac ka soo gaaray. Wuxuu yidhi markaan u adkaysan waayey caruurtiidoo yar yara waxaan isidhi adiga ku dhimo, laakiin caruurtiisa kaaga dhiman, caruurtaan ka kaxeeyey. Wuxuu yidhi keligii ku soo haray, wuxuu yidhi ma jirto maxaayo, ma jirto meel wax laga cuno ma laha. Markii xoogaa arrinta aada u kululaato maalmo saddex afar shan maalmood oo dibadda loo bixi waayo, wuxuu yidhi geed gobo meesha ku yaalla iyo biyaan cabi jiray. Qaar ka mid ah wasiiradii ka qayb galay kulankani ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii marxuum Jeneraal Cabdi Maxamed Salaad oo ka mid ahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan aqaanaa reerka qoyska uu ka tegey Jeneraal Cabdi, waxaana la shaqeeyaa wiilashiisa wiil ka mid ah wasaaradda qorsheynta sidii aabihii Allah naxariistee ayuu u ilaaliyay wasaaradda. Wuu ka tegey, laakiin challenge ma nooga tagaa annaga. Taariikh buu ka tegey xilli adag oo runtii ay adkayd in qof shaqsiyo keligii isku istaago inuu badbaadiyo hanti qaran iyo wuxuu u istaagay inuu naftiisa u huro qaran. Cabdidheere, sidaasaan isku nuqiyin, wuxuu ahaa ciidankii ka shaqaynahayay ee ilaalinahaya wasaaraddan arrimaha dibadda. Cabdidheere, Allah yarxam, Allah u naxariisto, taariikh buu nooga tegey. Shaqsi ahaan baan u aqaanin dabeecad wanaagsan, asluub badan ayuu ahaa. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.